ilaah baa horta mahadis kale oo noo suurtageliyey caawa inaan halkan isugu imaano. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyey sidii dadkaas waalaheenna ah gargaar degdega loola gaari lahaa. Waxaan u mahadcelinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aada u far badan aruuriyey. Aad iyo aad baan runtii kaga mahadcelinayaa. Culimada oo runtii dadka gaarsiisay oo runtii arintan meel walba gaartay oo loo wada istaagay. Budlaan dadka ganacsatada ah oo iyagana sida degdega ula soo gaaray dadka waalahooda wixii taakuleyna aad iyo aad, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii gargaarkaas sida wanaagsan oo waalaltinimada leh qayb libaax leh ama qayb weyn ay uga qaateen ay ugu dambeysay wafdiga nooga yimid maxaa la yidhaahdaa Nairobi uu hogaaminayo Sheikh Umul oo caawadeen na siiyey warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan berri inay gaarsiiyaan. Xaqiiqatan tan waxay caddaynaysaa sida loo gurmaday oo qof walba Soomaali ah meel kasta u jooga, hadday yihiin qurbaha iyo hadday yihiin gudahaba, ay isu xilqaameen sidii dadkaasi dhibka ku dhacay oo runtii ka barakacay guryahoodii iyo noloshoodii caadiga ahayd. Markaan tagnay jid caadi ah oo la maro ayaa biyaha waxay ku istaagayaan sinta, dadka waa ku dhex socdaan, gaardameeryaa ku dhex socda, waa la adeeganayaa. Dadka Soomaalidu waa dad aan caadi ahayn waay. Marka annaga naftigeena waa tijaabinay inaan fiirino si biyaha loogu dhex socon karo iyo runtii dadkaasi waxay marayaan, aan la qaybsano xanuunkooda. Waxaan waa qadara weeye saan hore ugu sheegnay, laakiin muhiimadda waxay tahay markay dhacdo musiibadan oo kale sidaan kulligeen aan ugu istaagno oo aan garab suusiino oo dhibaatada aan wada qaybsanno. Runtii waxaan caadi ahayn waay. Marka musiibooyinku waa badan yihiin, Ilaahay aan barino inaysan nagu soo noqon, aan xoojino sidii dadka Soomaaliyeed ay gacan isu siin lahaayeen haddii sidaan oo kale ay wax noqdaan. Marka Sheikh Umul, runtii waa kaaga mahadcelinayaa inaad adiga iyo wafdigaaga aad soo marteen dhulkaas fog, berina Ilaahay hadi ku badbaadiyo. Taas waxay muujinaysaa dee waalaltinimada iyo waxay Soomaali isu tahay, iyo inaan isku fiirsan dhibka. Haddana dee qurbihii naftigoodii waxaa ka socda howlo badan oo la rabo dadkaasi in gacan la siiyo. Marka iyo dowlad ahaan inaannu qorshe ka diyaarino oo cid alla ciddii gacan naga siin karta dowladaha runtii saaxiibka aan la nahay inay sidii loo sameyn lahaa qorshe dheer. Marka dadaalkeenna kulley dee bini aadan inaan xoojino annagoo iskaashanayna dowladdii iyo shacabkii iyo maxaan ku rahdaa civil society-gii iyo guud ahaan dadka qurbaha jooga, Ilaahayna aan tawakalno, Ilaahayna aan barino in dhibkaan oo kale maxaan ku rahdaa ka ducaysano inaysan nagu soo noqnoqon. Marka qof kasta oo runtii ka qayb galay iyo dowladaha shisheeye naftigooda saaxiibada aan nahay oo ka qayb galay oo kaalmada macaawinada ah la soo gaaray dadkeenna shacabka, iyagana aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Marka haddee waa mahadsantihiin kulligiin.